أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka habeenimada aan sida meediyo waa habeenimo isniin soo galay socod baaxsaasi ay noo soo socdo fadlan hal joog war culus maxkamada ciidamada oo shaaca ka qaaday natiijadii baaritaanka kaiska garanta halil isla markaasina madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo ayaa gabi ahaanba soo gabagabeeyay kaiska garanta halil general abdullahi bulle kamay oo ah xir ilaaliyaha maxkamada ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa caawa shaaciyay natiijo hordhac ah oo ku aadan baaritaankii kaiska garanta halil oo ka tirsan hay'adda nisa abdullahi bulle kamay ayaa sheegay in guddiga baarista oo ka kooban xeer ilaaliyaha guud ku-xigeenkiisa iyo sarkaal ka tirsan ciidamada nisa ay marka hore go'aamiyeen in dib loo wareysto dhammaan dadkii cabashada ay ka taallay xafiiska jeneraal kamay waxa uu sheegay in hay'adda nisa ay la shaqaysay guddiga waday baarista iyada oo ka caawisay dhinaca kasta oo baarista ah sida uu hadalka u dhigay si kastaba ha ahaatee farmaajo iyo tiimkiisa oo gabadhaasi dilay ayaa gebi ahaanba iska beri yeelay kaiska garanta halil qodobada ugu muhiimsan natiijada hordhaca ah ee kaiska garanta halil ay ka soo saartay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kale ah kow in hay'adda nisa ay si hufan ula shaqaysay baarayaasha kaiska garanta halil laba muddadii baaristu socotay guddiga uma soo bixin haba yaraatee wax caddaymo ah oo muujinaya in garanta halil ay ku maqan tahay gacanta hay'adda nisa saddex guddiga waxa uu la wareegay galbaariseedka ay soo gudbisay nisa ee ku saabsan kaiska garanta halil oo tilmaamaya in gabadha ay afduubteen ayna dileen ururka al-shabaab afar maxkamadda waxa ay ka codsanay cid kasta oo haysa xog ku saabsan kaiska garanta halil in ay u soo gudbiso guddiga baarista kaiska si kastaba ha ahaatee ummadda soomaaliyeed ayaa si weyn ula fajacday maxaa ku dhacay ballanqaadkii ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo horay u sheegay in kaiska garanta halil ama baaqii ka soo baxay fahad yaasiin ee ahaa in al-shabaab ay dishay garanta halil aanan marnaba lagu qanci karin hase ahaatee 48 saac u qabtay taliyihii hore ee nisa fahad yaasiin hadda master rooble farmaajo ayuu u gacan galay kiiskana sidaa ayaa lagu baabi'iyey dhinaca kale xog culus diyaarad ka dejisay galabta dhuusamareeb taliye yaasiin farey oo ciidamo aad u badan wata wararka caawa naga soo gaaraya magaalada dhuusamareeb ayaa sheegaya in galabta halkaasi diyaarad ay ka dejisay agaasimaha kumeelgaarka ee hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka nisa gaashaanla sare yaasiin farey oo lagu eedeeyey inuu horay u dilay garanta halil socdaalka yaasiin farey ee dhuusamareeb ayaa ku soo beegmaya xilli si aad ahay loo hadal haya in uu doonayo inuu isku sharaxo kursiga xildhibaanimo ee sumadiisu tahay hob eber 67 arrinta ugu weyn ee yaasiin farey caqabadda ku noqon karta ayaa ahayd in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka taallo dacwad ka dhan ah isaga iyo xubno kale oo ay ka gudbisay khaali guhaad oo ah hooyada dhashay garanta halil taasi oo sababi kartay in laga reebo gebi ahaanba tartanka kursiga uu hadda rabo in uu ku matalo hase ahaatee saacado ka hor ayaa gebi ahaanba maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sheegtay in aysan wax dembiya ku lahayn ciidamada nisa hase ahaatee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa shaacisay in natiijada lagu ogaaday in yaasiin farey fahad yaasiin iyo cabdullaahi kulanjiis mareexaan ka madax bannaan yihiin maqnaanshaha kiiska sargaalad garanta halil oo la waaysan yahay ilo xog ogaalahay oo ka agdhow maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xaqiijiyey in soo bandhigista hordhaca ah ee kaiska garanta halil uu gacan badan ka geystay yaasiin farey oo u arkayey in haddii kiiskaasi lala sii aamusnaado ay isaga dhankiisa wax badan ku dhaafi kareen si kastaba ha ahaatee markii uu dhoofay iyo baaqaani ka soo baxay maxkamadda ayaa isku soo aaday siday calan sida meediya hore u gudbisay madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa waxa uu doonayaa in uu gebi ahaanba xildhibaano ka dhigo yaasiin farey fahad yaasiin iyo kulanjiis mareexan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida meediya xog xasaasiya madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo iyo fahad yaasiin waxay bartilmaameedsanayaan qof kasta oo rooble la saftay waxay dileen agaasimihii raadiyo muqdisho cabdicasiis afrika waxaa dhaawac liitaaha agaasimihii telefishinka qaranka s n t v ujeedka wuxuu yahay in la laayo dhammaan cid kasta oo ka qayb noqotay wararkii laga joojin jiray raadiyo muqdisho iyo s n t v raggaane xalal laysku qarxiyey ayaa gebi ahaanba waxa ay kala maamulayeen raadiyo muqdisho iyo telefishinka qaranka si kastaba ha ahaatee durbadiiba waxaa sheegatay ururka al-shabaab afhayeenka al-shabaab ayaa sheegay in qof isku soo qarxiyey nafti halliga ah oo gebi ahaanba dukum daakum ka dhigay gaarigii ay saarnaayeen labadaasi qofood hase ahaatee ururka al-shabaab ayaa si la yaabla waxay ku dhaheen cabdicasiis afrika waxaan uga aarnay dad badan oo mujaahidiin ah ayuu horay u dilay si kastaba ha ahaatee waxaa xaqiiq ah in filla soomaaliya ay si toosa u ugaarsanayso qof kasta oo warbaahintaasi ka shaqayn jiray isla markaasina la saftay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen rooble
كدي مركي ومحمد حسين ربي يهشي مدحوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو قبي أهام بواوس بدلي لعب ميوقاتي مسوالة سحري لبسا يقدر دقيقة ضاع يا قرح وجن وجوكتي سأنت بدن لجمع لي دجموي كمجال لضع مغديشو أيا وحكد عي أفاف كره مقاعد سيتي ومقاعد لوعويو وحنا لشيء إن سجارة لو برتل ما مست الله نحرست عبد عزيز أفريكا جاسمي راديو مغديشو أو مركزي جارجي سهل كان كسب بحيه وحنا لشيء إن قف مركزي إسكو قرحيه يضونا جوكتا قرحة مركي هل كان لغو ذا مغلق قد أهمبا أي إذا مدى أمان كأي سو ذا قارين وحنا قد أهمبا هل كان أي هاد مد مرقرة مشقذو أي إسبد الشي حدبا أن قيري أحمد شامع أو كمد أها دادكي دقيقة دكور لعشيني الله نحرستي عبد عزيز أفريكا قاسمي راديو مقدشو أي فافاهين كبحي قاب كأي جوي سيدو أها كهر قرحة انت أوسندعين وحنا سيدو كلا أوشي إن قرحة للابيك سيدة قاريقة عبد عزيز أفريكا أو مركاسي أي لسارناين أو ريال كلي وحان قوب شوق أها أما إن دعددي نحدين تلاحيدي أهل كان كدعدي قوتي مخايدان أو لوعة ويو ندالين رحان كوعة وينيني بس لو وقت قاسينا أن كوعة شينيني أيا وحا هل مرس بدلي شويقة iyadoo ma taqaanay waqtigaasi uu nala joogay oo dhalinyar wariyaal oo Cabdi Axiis Allaah naxariista kamid aha ee baabuurkiisuna guduhu ku jiray isla markii waxa dhacday in gaarigi isagoo aan goobta ku wada cashaynayno inuu soo baxay oo gaarigiisa kaliya hoteelka ku jiray markuu naga soo baxay maqaayada ayaa isla markiiba waxa isbedelay jawiga ee dhamaantay dhulka ku daadanay isla daqiiqadka bacdi markii aan banaanka u soo baxnay waxaan aragnay xaqiiqatan wax laga naxo ah baabuurkii gudaha nagula jiray in ma taqaanay halkaas uu ku qarxay ilaa iyo hadda sida shacabku ay noo sheegeen oo dadkii markaan anagu meesha aan u soo baxnay ma nuucadeenin waayo qarax wuxuu ka dhacay banaanka anaguna gudaha ku jirnay waxna loo sheegay inuu qof dhibaatadaas geystay laakiin ma taqaanaa xaqiiqatan wax ka dhalinyar ahaan aad calooshayada noo xanuuntay weeyaan aad baan uga xunnahay allahu naxariista wallahi walaalkayow runtii anigu waan argagaxnay anagu dhalinyaraan meesha ku cashiininay naxdintii iyo shoorkiina qabsaday waan kala yaacnay telefoonadii meel baan kaga tagnay meeshii aan ku cashiininay indhahaygu kaliya waxay qabineen markii aan soo baxay marxuum Cabdi Axiis iyo nin kale oo la socdo Awaan Barrow lagu sheegay labada ninba ma taqaanay dhaawac ahaan lagu qaaday markii dambana la naxariisto miidiyahan ka arkay isagoo Cabdi Axiis loo taxseenayo aad baan uga xumahay allahu naxariisto aad baan uga xunahay hadan dhalinyar ahaan nahay salaam inkastoo geerida Cabdi Axiis Afrika marka laga soo tago ragga kale ee dhalinyarada ee wariyasha ay gaariga la saarna ay yihiin kuwa markaasi dhaawacooda lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ciidamada ammaanka ayaa guud ahaanba halkan soo buux dhaafiyay iyadoona markaasi baaritaano dheer ay ka wadeen Muqdisho ayaa inta badan maalmahan ka yaraanaya qaraaxyada sida tooska ah loogu beegsaday shakhsiyaadka iyo qaraaxyada baabuurta loo adeegsado waxana muddooyinkan dambe ahayd mid ayaamahan laga reesanayay qaraaxan ayaa ahaa qarax ka duwan qaraaxyada kale magaalada Muqdisho maadaama uu ku baxay wari si aad ah loogu yaqaanay gudaha magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyay shir looga hadlayay xaaladda bini'aadminimada iyo abaaraha ka jira Soomaaliya waxa goobjoog ka ahaa shirkaasi ra'iisul wasaaraha ku xigeen Mahdi Guuleed waxa kala qayb galay wasiirka gargaarka iyo arrimaha bini'aadminimada Marwo Khadiija Maxamed Diiriye wasiirka maaliyadda Dr. Cabdiraxmaan Beyle wasiirka qorsheynta Jamaal wasaaradda caafimaadka wasiirka xigeenkeeda iyo mas-uuliyiin kala duwan oo kala kala socday xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasaaradaha ay khusayso arrimahaasi waxaa si weyn looga hadlay xaaladda bini'aadminimada ee ka jirta waxaana warbixin laga dhageystay wasaaradda gargaarka oo runtii si weyn u faahfaahisay xaaladaha iyo dhibaatooyinka ka jira gobollada iyo sida ay u kala daran yihiin iyo sida loogu baahan yahay in loo gurmado falanqeyn iyo wadahadal dheer kadib ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu ku baaqay in si degdeg ah loogu howlgalo sidii dadka Soomaaliyeed loo caawin lahaa oo la isaga kaashan lahaa gacanna doorashada lagu wado gacanna sidoo kale lagu wado arrimaha gargaarka iyo caawinta dadka dhibaataysan waxa ra'iisul wasaaruhu uu magacaabay guddi heer wasiira oo ka kooban oo ay gudoomiyuhu tahay wasaaradda arrimaha gargaarka waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda wasaaradda qorsheynta wasaaradda caafimaadka
وزارة ورفافينتا وزارة بيرها حنان دحولها يسيدوك الوزارة بيها لما انتودنا وحا مالو والبايكا شقيني يعني سيدادكا سومالي الله عاول لها وحا سيدوك الليسوية ركولا مجوكتا ومالما سوص عدر الوزارة ولا يالان دونو قناع استاد سوماليات علماء سوماليات يسيدوك الليسوية هذا غرغار كا سوماليا ماركت غانت سي وحنا رئيس الوزراء او باقي قف كاستا سوماليات غار اهم قرب جوجتا اي ددك جالديها ديبدا اني سو عاويان ولالهود ما دام حالده مالين مالته كدبيس اسياد كانيسو ددكا ديباتيسنا بيل انت عنتدو اي ماركت قاكود خولي اي كدمادين قارنا هدا عبسي لغا قبو ان ددكاسي سيده او دقسيها بدن لو سو عاوي فضلا هدي اد كو خيرنت اي ورباهنت على السيده ميديا رايغا اي عودكاغا خور اياد او تاي سو ديبو ميل دير ايان غارسين دونا وقال بلشرة صومالي دي سياسيين تأيا دقاي صندوانا هدو كسو بيو رئيس الوزارة روبلك دمكي وفرماجل الشيء نيا لسحري وكحرقي قوستي قرشيه اللقود دلي اغاسمه الراديو مقدشو وحال اللي يهي اما بشير قاني او صاحب لأه عبد عسيس افريكا ايا يلي قرش ايا اللقود دلي وحال حسوستا اغاسمه الراديو مقدشو ايا كان تلفيشن كقرنكا ان وركي فرماجي بي اهم بأي كم ممنوعين مركي اي اسدقالين فرماجي اي روبلة حسا اها تيميا لغا عرسدي مدح وينها ما عندك اه اي مدح عليك محمد عبد الله فرماجي او رجي دلي اقران تهليل دلي اهم بكردي غي حلوانو بابك اوكو هايو حلوانا نقولها شعبك فدرالك صوماليا ميلو بابو شرحين تمعاركا او اوود بيلي فضلا سدح دقيقة كسو كوب ادي اوكو بالله يا علان سير ميليا هالك الجوكتك ايا مغا عاقا فضلا نالجوك دقايستو اوغو هدادا نحلك خيبك النقون وحاد خيبك تهي دباتة دلك